هلا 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 الحمد لله رب العالمين ورثي صوبان ورثي ورثي weerar ayaa galabtay galinkii dambe waxay kooxo hubaysan ku qaadeen hotel Hayat oo ku yaala wadada kilometer 4 ee magaalada caasimadda ah Muqdisho halkaas oo lagu soo warramay in warkaasi ay ku jiraan wararka weerarka ayaa ku bilaabay qaraxyo sida ay tabinayaan warbaahinnada markaas ku hadla afka dawladda kooxo hubaysan ayaa weerarka ku qaaday labada albaab ee hotelka xogta la helay ayaa sheegaysa in laba qarax ay markii hore fuliyeen kooxda gudaha u gashay dhismaha hoteelka kadibna qarax saddexaad la maqlay warar aan markaas madax banaaneen oo la xaqiijinin ayaa markaas sheegay in sarkaal booliis laga soo xigtay in qarax saddexaad uu fuliyay qof walxaha qarax isku soo rakibay lala beegsaday ciidan markaas gurmad ahaa oo ka qayb gali rabay howlgalka qoraal ay baraha bulshada soo dhigeen warbaahinta dawladda ay ku sheegeen in markaasi uu hadda socdo howlgalka ciidamada dawladda ay wadaan ama ka wadaan isgoyska kilometer 4 oo qaraxyadu ay ka dhaceen afayeenka booliiska Soomaaliya oo ay soo xigteen warbaahinta dawladda ayaa warkaasi xaqiijinay hoteelka shir ayaa ka socday oo ay lahaayeen odayaal iyo siyaasiyiin sida ay raadiyey markaas ay noo xaqiijiyeen weli si rasmi ah looma oga inta uu leeyahay qasaaraha weerarka waxaa baraha bulshada la iskula dhaxmaraya in dad laga soo badbaadiyay meesha waxaana dadkaasi ka mid ahaa caruur la baahiyey sawiradooda iyo hooyadood oo la sheegay inay meesha markaasi dabcan ku dhaax xaniban yihiin laakiin hadday lasoo tabiyey in la helay oo muuqaalka aad ku aragteen dabcan muuqaalkan dhexdiisa balse qof ka tirsan booliiska ayaa sheegay in qaraxa dambe ay ku dhaawacmeen sarkaal iyo dad shacaba hoteelka la weeraray ee Hayat oo ku yaala kilometer 4 ayaa ah meel dad shacaba ay degan yihiin wuxuu hoteelka ku yaala faras magaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama bartanka magaalada halkaas oo xitaa la sheegay in dad siyaasiyiin ah ay joogeen laakiin aysan markaas sida u sii badneen dadka siyaasiyiinta ee ku noolaa hoteelka weerarka lagu qaaday weerarka ku bilaawday qaraxyada ayaa la sheegay in uu xiray dhammaan wadooyinkii soo galayay hoteelka weerarka lagu qaaday caaway ee waxaa xusid mudan in dadka laga soo badbaadinayay xitaa ay waayeen wadada markaasi ay ka baxaan warar dheeraad ah oo goor dhow ka soo baxay weerarkaasi ayaa markaasi sheegay in qaraxa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa oo caaway ka dhacay meel u dhow isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho qaraxyada kadib kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen hoteelka Hayat kooxii hoteelka weeraray ayaa la sheegay inay ka dhex dagaalamayeen gudaha qaraxyada ayaa la sheegay in dhamaantood ay ahaayeen ismidaamin ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaga oo dhan markaasi dabcanna iskugu dagaalamay ama halkaasi tagay waxaana ay dagaal kula jiraan kooxihii markaasi hoteelka soo galay ilaa iyo hadda lama oga qasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyada caaway ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho walow qaraxyo ay kasoo horreeyeen weerarka kooxihii weerarka soo qaadanayay markaasi gudaha u galeen gudaha hoteelka markaasi ay galeen dhanka kale warar iyagana madax banaan oo soo baxay ayaa sheegaya in kooxdii weerarka ay soo qaaday oo markaasi dabcan ahaa Al-Shabaab ay iyaguna warar bogogooda baraha bulshada ku soo qoriyaan xog badan oo ku saabsan weerarka ay ku soo qaadeen hotel Hayat magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wadada kilometer 4 ku yaala waxaa la sheegay in hotelkaasi uu ku yaalay meel faras magaalada ama laamiga ama bartamaha magaalada ayuu ku yaalay markii weerarada ay bilaawdeen waxaa xusid mudan in la xiray wadooyinkii markaasi soo galay hoteelkaasi oo ku yaalay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weerarada magaalada Muqdisho gaar ahaan hotel Hayat ka dhacay ayaa waxa ku soo aadayaan iyadoo isla maalinkii ku horreeyay habeenkaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo gaareen ciidamo cusub oo booliisa kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee ATMIS kana socday wadanka Nigeria oo ka mid ah dalalka horey booliis uga socday u keenay Soomaaliya warar soo baxay ayaa sheegay in howlgalka midowga Afrika ee ATMIS lagu sheegay inay ciidamadani ay markaasi ka yihiin qayb ka yihiin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida iyagoo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ka hor intaanan ciidamadan la keenin magaalada Muqdisho waxaa munaasabad tababar ah ay markaasi qaateen loogu soo xiray ay ka dhacday dalka Nigeria iyadoo saraakiisha ciidamada booliiska Nigeria ay fareen inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed xaliyaha ciidamada booliiska Nigeria ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee ATMIS ayaa uga mahadceliyay ciidamada iyo saraakiishooda
tababarka ay markaas qaateen loogana baahan yahay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan. Ciidamada ka socda booliska dalka Nigeria ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliska ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka socda qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaali. Wuxuu qorshe u ahaa in markaasi dabcan ATMIS ama AMISOM hadbo sida doonto u fahanay ay Soomaaliya ka baxaan sanadda 2024 sida ay qorsheynayeen dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ay hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin hadda ifafaaladaasi ma muuqato. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay hoggaanka dalka, waxaa isu soo tarayay ciidamada loo soo daabulaya Soomaaliya ee la leeyahay waxay ka mid noqonayaan ATMIS. Aqoonyahanno badan oo si durugsan uga hadla xaaladda ammaan ee ka jirta Soomaaliya ayaa inta badan waxay aaminsan yihiin in ciidamada ATMIS kaliya waxa meesha ay u joogaan ama Soomaaliya u joogaan ay tahay dhaqaalaha iyo faa'iidada ay iyaga markaas ku qabaan halka, oo xitaa mararka qaar aanan laga karin inay ka baxaan dalka Soomaaliya sabab la xiriirta inay aaminsan yihiin in waxa ay ka helayaan Soomaaliya aysan ka heli karin dalalka ay dhalasho ahaan iyaga u dhasheen. Xitaa ma ogola ATMIS in markaasi ay iskaga baxaan Soomaaliya. Magacaasi in laga bedelana wuxuu ku imaaday in dowladii ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ay go'aamisay in sanadda 2024 guud ahaan AMISOM ay iskaga baxaan Soomaaliya, ammaanka guud ee dalkana lagu wareejiyay ciidamada qaranka. Oo hadda in ka badan dabcan ciidamo aad u tiro badan loo soo tababaray Soomaaliya intii xukunka ay haysay dowladii hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ilaa iyo 5,000 oo ciidan oo dhowaan u booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Eritrea, kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada ee dalka. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu hoggaanka ka tagay uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo dalka Soomaaliya u baahan yahay, noocyo kala duwan isugu jira, xitaa ciidamo loo tababaray ilaalinta badaha Soomaaliya ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan dhanka kale Fahad Yasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marna ahaa taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in uu sheegay in ciidamadaasi Eritrea lagu tababaray tababarkooda dhammaystay sanadii 2021, ha yeeshee aanan weli dib loogu soo celin dalka, ay noqon doonaan ciidamo loo aayi doono boqolka sane ee soo socota, Soomaaliyana u noqon doono dhaxal markaasi taariikhi ah si sabab la xiriirta tababarka heerka caalamiga ay qaateen iyo qaabka loo soo tababaray. Waxaa xusid mudan in ciidamadaasi hadalheyn badan ay ka dhalatay, laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay Eritrea iyagoo tababar caalami ah haysto, sidoo kalena u diyaarsan inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga dalka, ay hadalhayntii ahayd in ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaal u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale Ethiopia uu halkaas ku soo afjarmay, inta badanna laga dursugayo maalinka ay ciidamadaasi ka soo degi doonaan gigida caalamiga ah Aden Ade International Airport. Aan dib ugu soo noqonno qaraxyada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaana hotel Hayaat ka dhacay. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, saraakiil ka tirsan laamaha amniga gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa waxyeelo ka soo gaartay weerarada dabcan Al-Shabaab ee ka socday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Nisa oo markaasi dhowaan la magacaabay ayaa dhaawac soo gaaray. Qof ayaa la xaqiijiyay inuu isku qarxiyay saraakiisha Nisa ee goobta joogay, si gaarahana iyaga markaasi dabcan u beegsanay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka hoteel Hayaad ah ee markaasi cazuumaada, kaasi oo ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan dad shacaba, ayay waxyeelo soo gaartay. Dhanka kale, oo inta badan aad loo hadalhaya, taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir Muxuyadiin Warbac ayaa lagu soo waramayaa dhankiisa inuu ku dhaawacmay weerarka hoteel Hayaad ee kilometrofo magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa dib markaasi usoo noqday sida dadka inta badan ay aaminsan yihiin kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Waxay dadku inta badan caawa isla dhexqaadayaan Mahad inuu ka gaabiyay sugidda amniga ee dalka, gaar ahaana halka dabcan halbowlaha u ah amniga dalka oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladdii ay degantahay shacab badan oo isugu jira dad dabqada hoose ee nolosha, midda dhexe iyo midda sare intaba ku nool. Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan intii lagu mashquulsanaa dadku ay leeyihiin intii lagu mashquulsanaa xilalka qaybintooda, lagu mashquulsanaa xafladaha la dhigayay, intii ilaha dakhliga loo kala loolamayay, intii dhaqaalaha caalamka la isku hardinayay, waxay markaasi dadka inta badan aaminsayeen in kooxda Al-Shabaab ay dhankooda maleegayeen dhagar natiijadooda caaway gacanta loo saaray shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka meesha ku xaniban waxaa ka mid ahaa caruur yaryar oo la sheegay markay qaraxyada maqleen inay isku soo xireen
hooyadood baa la joogtay laakiin way kala lumeen oo waad dareemi kartaa xaaladda markii meeshii aad ku jirtay adigoo u diyaarsanayn xaaladdaas oo kale ay markaasi kugu timaado qadar dhanka rabbi kaaga timid hooyadii iyo carruurteedii way kala lumeen laakiin waxaa xusid mudan oo alla mahadiya inay dib markaasi u kulmeen carruurtiina ay sheegeen ay leeyihiin hooyo qarax baan maqalnay deedna waxaan isku soo xirnay suuligii waa carruur yaryar oo sabi ah laga yaabay inay meelaha qurbaha ka imaadeen dibna ugu soo noqdeen dalkooda sidoo kalena ay xiiseynayeen ku noolaashaha dalkooda laakiin lagu soo dhaweeyey waxyaaba naftu aysan jeclaysanayn qaraxyada caaway ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa waxay ku soo aadayaan xilli lagu waday in xildhibaanada golaha shacabka ee maalinta berri ah la ysugu yeero kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya si gaara baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya ajendaha kulanka berri la ysugu yeeray ayaa waxaa ka mid ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo xildhibaan weligii ah noqonayo ajendaha kale ee kulankaasina waxaa ka mid ahayd dhaarinta madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo daahir oo markaasi xubin isagana ka ah markaasi ah xubin guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka doorashada guddoonka guddiyada shacabka ayaa sidoo kale ka mid ah laakiin sida muuqato waxaa markaasi dadka inta badan ay leeyihiin dhaarintii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo berri inuu kasoo hormuuqdo baarlamaanka way dib bay u dhici doontaa sabab la xiriirta in qaraxyo markaasi khasaare badan ay ka dhalatay caaway ay ka dhaceen magaalada caasimada ah ee muqdisho oo kulankii ay yeelan lahaayeen baarlamaanka dib baa loo sii dhigayaa berrito oo waxaa markaasi ay noqonaysaa in hiddana kulan kale loo cilaamiyo baarlamaanka si ajendayaashaasi ay u dhaqangeliyaan gaar ahaana in madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo loo dhaarin doono inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka weligii oo aanan dhici doonin dabcan waa sharci dastuurka soomaaliya ee qabiyo qoraalka ka tirsan kaasi oo ah haddii uu xil madaxweyne soo qabta shaqsiga laakiin dabcan waqtigiisa uu ka dhammaado inuu noqonayo xildhibaan weligii aanan dhicin si kastaba ha ahaatee ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo kasoo baxay ma lahan qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho sida in dadka lala wadaagay khasaaraha ay geysteen ilaa iyo hadda sida in markaasi dhimasho ay jirto walow dhaawac uu jiro oo si hordhac loo soo sheegay in sarkaallo nise ka tirsan ay dhaawacmeen qaraxna ku dhaawacmeen laakiin waxaa xusid mudan in hoteelkii lagu qaaday weerarka qaraxyadan ay kasii horreeyeen ee ay inta badan degnaayeen dad shacaba inkastoo la lahaa mas-uuliyiin iyo odayaal ayaa ku lahaa kulan ay markaasi danahooda kaga hadlayaan waxaa xusid mudan in magaalada caasimada ah ee muqdisho qayb ka mid ah ay holcayso laakiin qayb ka mid ah dabcan ay siyaasiyiin ku shirayaan ayna kaga shirayaan waxyaaba inta badan ku saabsan qabiil iyo waxyaaba caynka si kastaba ha noqotee magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa tan iyo markii madaxweyne loo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagana uu markaasi dabcan u doortay mahad maxamed salaad inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa magaalada caasimada ah ee muqdisho laga soo tebinayay waxyaabo amni darra sida in ciyaal weeraro magaaladii ay ka jireen oo dadkii ay dhacayeen burcad ay jirtay oo bajaajtii taleefoomadii dadkii naftooda dabcan loo socday oo qofka taleefoon marka laga qaadanayo ay ka horeynayso in naftiisa la dilo dhanka kale waxaa jirtay in iyagana beegsi shakhsiyadeeda uu ka jiray magaalada caasimada ah ee muqdisho oo qofka la beegsanayay oo jiray dabcan waxyaabo markaasi ku aadana in qof shacab ah ama nabadoon ah ama xil markaasi kasoo qabtay dowladda si gaar ah loo beegsanayo si khasaaraha iyo waxyaabaha qaraxaasi kasoo eeraahday weerarkaasi kasoo kordhaad oo la socotid nagu soo biiro subscribe-ta nagu dhiirigeli aad baad u mahadsantaha.